kusoo dhawaada warkakiina bay calaysida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furudaabu wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare xasan cali khayr ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo baarlamaanka soomaaliya uu sheegay in uu kalsoonida kala laabtay ayaa goor dhow soo gaaray muqdisho kadib markii uu kasoo ambabaxay magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug khayre ayaa waxaa ku weheliyay safarkiisa tiro xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada soomaaliya halkaasi oo uu warbaahinta kula hadli doono islamarkaasina sida uu arko oo ka hadli doono waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo go-aankiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada baarlamaanka soomaaliya islamarkaasina ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa horeyba isku lahaysay xildhibaano aad u fara badan in uu ku leeyahay baarlamaankaasa ahaatee gebi ahaantoodba filla soomaaliya ayaa iibsatay isla ra-iisul wasaare khayre ayaan ku jirnahay khayre ma aqbali doonaa xilka qaadista lagu sameeyey warbixin xasaasiya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida si lama filaan ahay ugula noqotay ra-iisul wasaare xukuumadda soomaaliya kulan deg deg ahay oo maanta xarunta filla hargeysa ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ajendihiisuna ahaa ka doodista doorashada ayaa la keenay mooshin deg deg ahay oo codka kalsoonida lagala noqonayo ra-iisul wasaare khayre xilka qaadista sida deg deg ah ee ku timid ayaa la sheegay in uu ahaa qorsho ay isla ogaayeen madaxweyne soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo guddoomiyaha baarlamaanka master mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad oo isla qorsheeyey in xilka laga qaado ra-iisul wasaare khayre maadaama uu gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshihii filla soomaaliya ee waqti kordhinta ra-iisul wasaare khayre oo xilka kalsoonida lagala noqonayay ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ama xilliga laga qaadaya ku sugnaa dhuusamareeb ayaa warar soo baxaya sheegayaan in ay socdaan kulamo hoose oo uu la qaadanayo la taliyaashii iyo xubnaha aadka ugu dhow ra-iisul wasaare khayre markii uu dhuusamareeb joogay ilo ku dhow ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa noo sheegaya in ay u badan tahay in ra-iisul wasaare khayre aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey si uu uga shaqeeyo xasiloonida siyaasadeed looguna fogaado qalalaaso siyaasadeed khayre ayaa la feryaa in saacadaha soo socda oo ku dhawaaqo go-aankiisa ku aadan kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada qaar waxa ayna u badan tahay in khayre shaaciyo in uu xilka ka dego islamarkaasina uu isku sharaxo musharaxnimada xilka madaxtinimada maadaama madaxweyne farmaajo waxban u reebanin islamarkaasina uu doonayo inuu kula tartamo xilka ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha madaxweyne farmaajo ku doonayay muddo kororsiga waxa uuna khayre marar badan ku celceliyey in doorashada waqtigeeda ku dhacayso taas oo caqabad ku ahayd rabitaanka madaxweyne farmaajo dhinaca kale puntland jubbaland iyo hirshabeelle oo magacaabay xubnaha ku mateli doona guddiga farsamo ee doorashooyinka loogu hadlaya ka dhici doona shirka dhuusamareeb bisha soo socoto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ee puntland jubbaland iyo hirshabeelle ayaa magacaabay xubnaha ku mateli doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ee kasoo shaqayn doona hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani ayaa magacaabay in maamulkiisa ay guddigaasi ku matalaan kow maxamed cabdiraxmaan dhabanacad wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuquraadiyadda labo cabdiweli cali cabdulle agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda puntland ayaa u matali doona reer puntland madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam ayaa isna magacaabay in jubbaland ay guddigaasi ku matalaan kow xirsi jaamac gaani wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xamse maxamed barre guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland reer jubbaland labadaasi ayaa u matali doona madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa magacaabay inay guddigaasi ku matalaan kow maxamed cali caadle wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose iyo labo cabdulmaxamed faarax makaraan madaxa xafiiska amniga dowladda hirshabeelle reer hirshabeellena labadaasi ayaa ku matali doonta dhinaca kale maamul goboleedyada galmudug iyo koonfur galbeed iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhankooda la filayaa inay saacadaha soo socdo ay magacaabaan xubnaha u mateli doona shirkaasi guddigan farsamo ayaa laga doonayaa inay soo diyaariyaan nooc doorasho oo dhinacyada ay ku wada qanci karaan ka hor shirka dhuusamareeb saddex oo lagu wado inuu furmo 15-ka bisha agoost ee soo socota islamarkaasina jilbaha laysku dhigi doono maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre xilka laga qaaday ay dowladda federaalka soomaaliya kala daadsan tahay waana sida uu rabay madaxweyne farmaajo islamarkaasina shirkaasi dib ayuu u dhacayaa taas ayaa hubaal ahay maadaama ra-iisul wasaare soo dhisitaankiisa iyo xukuumadda ay muddo badan u baahan tahay in madaxweyne farmaajo uu aqbalay xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali khayre islamarkaasina si weyn usoo dhaway hase ahaatee waaba asigii soo abaabulay in xilka laga qaado islamarkaasina xalay filla soomaaliya iyo shalay sidaan hore u sheegnaba mooshinka loogu diyaarinayay ayaa iminka ku farxay in ra-iisul wasaare khayre xilka laga qaado hase ahaatee war saxaafeed kasoo baxay filla soomaaliya ayaa idii haynaa sidoo kale
qodob kale oo xasaasi iyo warar waxaa la sheegayaa xildhibaano abaabul iyo mooshin ka dhan ah madaxweyne farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa aqbalay go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida uga laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda dalka ku jiro, balse gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuurka ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aankii golaha shacabka. Haddaba war saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada ayaa sidatan u qornaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkay midnimada hay-adda dastuuriga ahi ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go'aankii golaha shacabka federaalka Soomaaliya. hase ahaatee, haddii aan halkaasi aan ka dhex galno war saxaafadeed kasoo baxay fila Soomaaliya, Farmaajo ayaaba abaabulay iyo Fahad Yaasiin labadii habeen ee ugu dambeysa tan iyo markii laga soo noqday dhuusa Mareeb ayaa halkaasi waxaa la abaabulayay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu la saftay maamul goboleedyada dalka, isla markaasina uu doonayo doorasho xilligeedu ku dhacdo oo doorasho dadbana. hase ahaatee, sidaan laba mar ama saddex mar wararkaynii horay ugu tabinay ayaa maanta rumowday. hasaati aan ku sii noqdo war saxaafeedkii kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha dastuuriga ahi ee sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey si taasi loo daba qabto. waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay-adda aas-aaska u ah qarannimadeena, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah u soo magacaabayaa ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda dalka, ka saarta marxaladda kala guurka ahi, siina xoojisa adeegyada bulshada ee dalka, ayaa warbixinta lagu yiri. madaxweyne Farmaajo wuxuu uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan ayuu u rajeeyey. si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa ku faraxsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre oo dad aad u fara badan dhuunta u galay in uu maanta xilkii ka qaaday, isla markaasina soo dhaweeyana sheegayna in uu ra-iisul wasaare cusub soo dhisi doono. dhinaca kale, warar degdeg oo si soo daba dhacay hordhac aan helayno waxaa hadda Muqdisho shir uga socda xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo abaabulaya mooshin ay xilka ugu qaadayaan. sidoo kale warbixintaasi, warbixinadaas oo dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaa. hase ahaatee, aan ku horumarno ama aan ku xijinno qodobka ah liiska ra-iisul wasaarayaashii xilka laga xayuubiyey. 2 December 2013 ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirton Saacid ayaa baarlamaanka oo ku diirtay kalsoonidii ama ka diirtay kalsoonidii uu ku joogay ee xukuumaddiisa. December 2014 ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheikh Axmed Maxamuud ayaa baarlamaanka ka xayuubiyey kalsoonidii uu ku joogay ee xukuumaddiisii. 25-ka bisha 7-aad ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayuu baarlamaanka kala laabtay codka kalsoonida isagoo jira dhuusa Mareeb. si kastaba ha ahaatee, xiisadda ayaa la ogeyn isla markaasina saacadaha soo socda ayaa waxaa hadli doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. dhinaca kale, gudoomiye Saynab Xaabsey oo isbitaalka la dhigay kadib markii la jirdilay, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa xaaladda caafimaad ee gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Maxamuud Warsame Xaabsey oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay jirdileen. Saynab oo la dhigay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay inay jirdil xoogan u geysteen ciidamo ilaalada xarunta gobolka Banaadir. jirdilka loo geystay gudoomiyaha ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaalada iyo ciidamada xarunta dowladda hoose ee Xamar. wararka ayaa sheegaya inuu jiro jabniin dhanka feeraha oo gaaray Saynab Xaabsey kadib markii uu qoray ku liif garaacay mid ka mid ah askar ku sugnaa afafka hore ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. waa meesha gudoomiyaheeda u joogay maadaama ay tahay gudoomiye degmo. weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka oo ku aadan falkaasi, balse ilo ku dhow gudoomiye Saynab Xaabsey ayaa sheegaya inay haatan wanaagsan tahay xaaladeeda. si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii ku dhaawacantay qariixii ismiidaaminta ahaa ee sanad ka hor ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ku dhintay injineer Yiris oo lagu naxariistay maadaama ay tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda. sidaa ayaa loo jirdilayaa.